maalmaha waxaanu maqreeyay qolo jabhado jumud kale hadaysa oo la awoobad xoreeyna halka ay taa kale ina fiin hadaysa tala tala ka baxay waxaanu ogeyn waxay ka dhashay mid ka doona hadii la yahay goor ma sheen anaga waxaan ku soo koobayaa Soomaali la maanta loo dhigay daawad yaal waxaan halkan xaalay ku soo gudbinay Faisal Cali Waraabe oo asna misaadin tusharka istaagay Djibouti in weer laga soo qaadayo cadeeyay ila saano hadda waa kan madaxweyne Soomaaliland afka ayuu furtay waa cabaaday oo cataabay wuxuu taagan yahay Djibouti jabhada laga soo wado way ognahay Djibouti halkaas baasha samaroon ciidamadaas annagu waxaan sheegnay markii tababarka loo qaaday ciidan shan kun ah in Eritrea loo qaaday oo u badan beela halkaa dega iyo danta laga leeyahay waxaan sheegnay bishii koowaad markii la saxiixay heshiiska ay saxiixeen Muuse iyo Baalkii wixii ka dambeeyay bishii labaad ba annagana ma taanayaa ku dhawaajinay hadda ciidamadii tababarka waa soo dhameysteen waa kii madaxweynihii ee Odle State uu Djibouti tagay halka munaasabadaha ka socdo marka Soomaaliland xuraankooda uu maqlay wuuna ogaaday waxa meesha ka soconaya hadda Muuse wuxuu leeyahay si kastoo loo soo weeraro ama han laga soo weeraro Djibouti ama la saacan han laga soo weeraro ama Ameerika han laga soo weeraro inagu waan iska dhicinaynaa runtii way iska dhicinayaan qeylaas aanad iska dhiciyeen og bay tagan sama si u socoto Soomaaliland og bay tagtay way iska dhicisay reer Soomaaliland mahare SSC ee hadana Djibouti ba hadii weerar soo qaado ee way iska dhicinay Hargeysa way tagayaan way imaanayaan marka xaalku saas u yimaraya inta waa kaftan ee kolay Masabi Cabdi waa hadlay ee xogaha dhabta ah ee jira ku sheegay marka xaqiiqadanka laga hadlo een Soomaaliland waxay bilaabeen wax aad dadka Soomaali oo la yaabeen oo axmar jaceel ah odaygii shaar haban arkeenay soo uleeyahay aniga hooyaday baa Itoobiyaan axmarad ah xabashi ah xabashi walwaa kan muuqaalkii seena fiiri Itoobiya abtuuyiya anigu hooyadayda xabashiyad weeye anigu xasan sheekho si madaxweynana uma hayso odaygu kolley waa waayeel laakiin kalgacayl iyo waxa uu u qabo Itoobiya iyuu saa u leeyahay xal waxaan daawanay wiil isna Itoobiyaana weliba oromo inuu maleynayaa ninkaasi wuxuu leeyahay annaga mar hore ayaan waxaan dejinay khidadii Soomaaliya lagu kala qaybin lahaa inaan makro maamulo u kala qaybino qabiil qabiil isku dirro kadibna qaybta waqooyi aan goosanno mar hore aan dejinay khidada ayada hadda marka aanu imaanno Musabbihi Cabdi wuxuu hadda og yahay Soomaaliya inay dejisay istaraatiijiyad ah in badda iyo bariga Soomaali inaan la soo weerarin Itoobiyaana aysan ku ladin ciidama loo tababaray dadka deegaanka la kiciyey iska dhiciya la yiri xaalku meel fiican ma taqaanay tagay wuu dareemay marka waxa meesha ka jira uu og yahay Faisal Bashar ee misaad ka dhex istaago ma taan xaqiiqda kusoo gudanayo daawateen isagoo sheegayo in weerar lagu soo yahay kaahin baa qeyrinayay calma reexaan baan arkay isaga laftiisa cabaadka iyo cato wartan ma yaro waa badan yihiin wax oo hal iyo laban ma aha dowladda Soomaaliya qorshay dejisatay inkastoo hadda hadii wadahadal u furmayo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya hadii wadahadalkaas wax mirale ka soo baxo way dhici kartaa Soomaaliland in mata aan la faragelinin laakiin haddii wadahadalkaas uu fashilmo oo socon waayo oo Itoobiya ka noqon weydo waxaan qaltaaga badda iyo bariga Soomaaliya waxaa meesha imaanaysa marka in halkaas ay jabhada soo galaan Soomaaliland ka geeska gismataan isla olosho oo xaalku mataan adkaado ay noqonaysaa Musabbihi laakiin intaa ma gaaray insha Allah waa tagayaa oo intaa ka hor baaqan xilka laga xaliyoobin doono cidda dambaa sabatay bixidna Soomaaliland laakiin Musabbihi Soomaaliland god dheer buu ku riday oo aan laga soo qaban karin waa ku faraxsan yahay dadkiisa intaysa ku hareeraysan
عشورته عنتنا ويكفر حسنجين لكن مضى أنت هذا كله ما تغري بكتاه عن لعلت أسحارته عن عنين ويكحل يهين وحماش كسرقني مركه على كل حال جبهة داس أنا خرنا شيقني كل عوان منه حد يسمع له سو قاده حد أي يسمع له سو قارتي ويكشف هنا يعني نحب الكهر ما اللي وده وحد عضي وحكشي كي إن رجال حمزة إن حلك لقى قاضي وصوت رسالة يضع تضع كومنتي وصوت ضغطي بين بتشي وحكي ترى مرها ما لها سادة همين كذبة وكل لو حلوا عن غرب حلو روبي أو ليري موشين بي كير كيرنا مثلا روبي كذب مع صوب حي وراغ بير وكسر بحد مثلا مراكنك وللي هاي حلك حبرنيا إنك أسرع ما نفهمين marka inagu warun adiga marka ku sheegayo madreen kirtid boos xogtimaadan hirin aniga ku soo gudbiyay kan beenaad aad marka ayda u haysata laakiin dib baad ka maqlay xogta oo waanisa ogow hadaba la soo ciidanka xil hore anaga sheegnay haddana waxaan ku leeyahay ciidankaas waa jiraan waa in iman doona hal kaliisa ku iman karin waa hadii Itoobiya iyo Soomaaliya wada hadlaan Itoobiya ka noqoto heshiiska meel xal la soo imaado ha لكن انت قلنا حيث صورة الدول معها وهذا عيرا معها حالك وحالك صورة مريا مركز سومالي لان دور الشدن حد لدون إن لقبت مو بخبصون يسسي ومسوك وضي حد دي لقبت وعد ربان عرق وهرق والغي على سومالي إيه سما تبحضو ودكا سنمدلي أي هلا لكن حد دي مرض كلام موسى وقصو النقضه وها حقيقة إن لا تهي دونه وحاجة جري جرتي ما عمل سمال إلا إلا ده جري جرتي ما تشعلي حقيقة ما خلقها هذا تتكاس إنه بركة عن إيه دوات السوقات المرمو من دونه لكن قعنته ذي سبب صن دونه هذا إسكي قوم ويان موسي يذكر الله متك درس كني أنا عارفين هذا المصدي حفظي ماضي جبوتي سمال الخوف يعني أو حالك ما في أنا مريض وأول ما إذا سي أو ها نبضون أو كم إذا ها سمالا يوم ماضي واتقطي أوضل وواحد واحد كجرين أوضل ها عن أوضل استيد وح يسن جرين يوم ماضي تقطي وتمات الجبال ده ما تقرأ جبوتي لقنا واقوم ده حينك سمعت تقطي هاي حكوا هرم حكوا صهارة سوبي سمحي مك كريم وحاو سوبي ساوم إن هكا أوتو إنت لغا سوقة المصبيحي ركس أحيا عام بلد عضو أو لسكو ينغوني سا تانا إنت يسان إن كهر وانا كعان تسكاقة وطان مغف كان وطانا دلمي سامينا يا بعد ما سنت إن داو ديال حوغاها سندوني إلا هذي لو داقو يعباتك يعطاوة مركا لايكا سو ييريو هقامياشا مامركا سومالي لان إنت بدان كعوانا يا جبه دها كل دون لو وصل تذكرين يا عمال كيني دونو وده سومالي لان